السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سولو على اصحابتي القالقه جنلكو عشان الكيني وفوسي سكرت السبس كانل ما انتو حاني وضع الاف تنفض عسري وحارب تكلق ان شاء الله دول شاه حن كسمينا عبتانك باش لو قصته بلندا اما قلاد دد عبتانك ويها او تقانيد بو ان شاء الله ادي هذا يفضل ذي انت حن كسو رداي لو حبو اكون كدبنا وحن كسو درايا كوب بركيس عانا وحن كلو كسو درايا كوب كسدح لو ديجي ديجي سو سليد waxaan kala ku soo daraa koob iyo bar sokor ah sokorta dad nacab tahay hal koob ka dhigan karta ani ciyaar u sameeynaa qafween oo kala hada u sameeyay sidoo xafi aan hal koob sokor amul ah si macaanka uga badanin cabitaanka ayaan ku soo shiidaya asxaabteyda qaaliga ah hal daqiiqo laba daqiiqo adi inta smooth cream oo loose kaaga noqonaa amul kadib inta aan ku soo diyaarinaya inta qaleelka ahad waxaan ku soo daraa laba koob oo ah burka caadiga ah koobka caadiga shaah lagu cabo ku cabiro insha Allah koob cadaha hadaa haystid waa ku cabiran kartaa koobkaana koob cadii caadiga ayuu leeyahay waxaan ku soo daray qaadada wax lagu cuno saddex dhig dhig amul oo baking powder ah kadibna waxaan ku soo dari doonaa insha Allah vanilla hadaa haystid mid ka qoyan isticmaal hadaa haystid mid qalal isticmaal adiga doo qaado heela ku bedelan kartaa waxaan isku soo darayaa alaabtan soo diyaarinay iyo qaleelka waxyaabaha isku soo daranay فانيلي او كسو دارو اركي سين كدبنا ترتيب او قصنا فورنا دو اي دارن تخي بقول اي تدباتن كوري هوس ان شاء الله دول شهان هدا ويل وين هستيد هل ويل اكو دوبن كرتا هل كي لعمل واقياس تيسا لكن اللي والله ويل ايان كو كل شغنا ايا ان شاء الله انو شرحا انو اني سو قريدونا لكن سيديس والو عنو كرا قصم اهن ان كريم يوحنا مريو سيدا جعشها اي دوقا ذك عيار مفهنتين asxaabti qaaliga ah oo ku maasantay daawashada aad daawateen channelka waxaan ka codsanaa insha Allah inaakum isqurux badan oo reebtaan like-tan aad iyo aad ayay muhiim u tahay dhac ku sii aan ku dhahay hadda cusub tahay soo dhawo subscribe-ka dhac ku sii ma fahanteen marka safi ana u soo qasay si oo maarta burbur iyo waxa soo dhan oo ugu harinin wax alaal wixii haysatid ku qaso hadda haysatid mashiinka gacanta hadii ay haysatid xurufka gacanta hadaa qaado weyn haysatid adii ma aragtay muhiimadu waxa doolshaha inuu saas nadiif smooth ku soo baxo weelka waxaan ku dubayaa waxaan hoos ka saaray waraaqda oo wax lagu dubo bur isriid oo marsan karta adii doo qaado waaye toothpick aan ku sisimaa ama findiil simaar doolshaha dhuto u maa waxana waa ka soo baxay doolshahan si qurux badan uu ku soo baxay geesaha xogaa ka dibcina kadib mara saaraa 5 daqiiqo amal inta uu ka qaboobayo wax yar kadibna waa kana waa soo gidinayna sidoo ku soo baxa quruxdeeda waa ila arkaysiin aadna u fudud yahay aadna u qurux badan yahay asxaabteyda insha Allah waxaan rajaynayaa inaan idin soo gudbi video ga aan sharaxay doolshahan mar horaan duubay 4 bilood kor amal sabab jir awdeed ma idin soo gudbinin waa ku mahadsantahay daawashadeen hadda saacadaha ila soo gaarteen waa ujeedin dhinaca kale aan kugu gudinaya waa fudud yahay oo qurux badan yahay casri ka dhigo cream marso doorsho baat iyo dart ka dhigo hadda soo kala kacsan iyo sida u sharaxayna insha Allah idin soo gudbi doona aadi aad ay ugu mastada daqadaha la soo gaarto waxaan kaga sii tagaa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.